Assalamu alaykum, magacaygu Yasmin waaye, kusoo dhawow iscaateeys. Aniga maanta inta waxaa ii taalo kamamella, saliidda la dhahayo. Sheekh asagoo ah aniga Soomaali waa ku aqiine, kamamella asagoo saliid ah. Intana waxaa ii taalo lavender. Lavender asna saliidiisa waa shaahna wuu jiraa, waa daabo dhuleed, maasha Allah. Labadan geed waxaan u isticmaalaa markii aniga kadaloobsi waxaan soo galay tartan. Markaan kala go'ay labada cajiro ee kala go'een kaniinina xanuun joojiye ma jecli inaan qaato sanjibiil lee cabaa sanjibiisha ana xanuun joojiye ii ah marka saliidan aan inta wax yariis dhibic yariis aan qaato gacanteyda aan cajiradeyda gadaal aan marin jiray meelaha ay xanuunay murqaha marka muruq iyo markuu meel ku xanuunayso oo ka imaaday jirjimicsiyo kaleeto saliidda lavender la dhahay subxaanallah kaniina حنو جوجي انتان كو اردلا ايدان مرين جر مركاسا مرقاه ايرو نان جرين الحمد لله مركا تاسان ان ريمان تاني وحيالها ان اس قولي كو احديس كو استعمالو انا اذن لقيب سادة ما شاء الله هدا نو اسوب تا سبسكرايب سوب هدي فاملكا ترسان تان الثامي سبسي صحيبا هنا لقيب سوسين ولو سو قلان كي سلام عليكم الهي عافمات النوغر ذهي لبك الله هنا هي لب عادة واي الله هنا قبت امين يا ربي سلام عليكم